maalintii labaad ee shirweynaha urur siyaasadeed ka mideeyey oo ah maalintii u dambeysay ee shirweynaha waxaa la shaaciyey xubnaha isu taagay inay u tartamayaan guddoonka sare ee ururka mideeyey iyo golaha dhexe ee ururka. Doorashada oo ku dhacday qaab gacantaaga, waxaa guddoomiyaha ururka mideeyey loo doortay Daahir Xaaji Khaliif, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad loo kala doortay Najma Maxamuud Cali iyo Cabdulaahi Sheekh Axmed. Sidoo kale xogeyaha ururka mideeyey ayaa loo doortay Abshir Cumar Huruuse. Natiijadii aad ogtihiin saasi waxay ku tahay ansax guddoonkii ururka mideeya ee labada sano oo soo socota hadduu alla idmo, saasaan waxaan ugu dooranay oo ku ansixnay 157 cod oo ka mid ah golihii dhexe, saasuu ansax ku yahay. Waxaa ka aamusay eber, waxaa diiday eber. Guddoomiyaha urur siyaasadeed ka mideeya Daahir Xaaji Abshir ayaa taageerayaasha ururka mideeya u sheegay in loo baahan yahay dadaal iyo karti dheeraada. Hawshu hadday bilaabatay wixii hore cayaar bay ahayd. Waxaa la rabaa in la isku tashado oo go'aan midaysan la qaato oo sidii aynu ururkeenna mideeye aynu meel heer sare u gaarsiin lahayn dhammaanteen aynu ka wada tashanno. Taageerayaashii aanay isku qaadanin waayo walaa taziru waasiratan wasira ukhraa buu ilaahay yiri. Waana mas-uuliyadaada inaan maanta dadka halkaa fadhiya inta maqan xildhibaanada dhammaantood aan mas-uuliyaddii aan u soo istaagay aad igu wareejiseen si la mid a aan uga jawaabno haddii ilaahay qadaro. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkaygii Cabdicasiis ee markii hore aan ka ilaawo inaan u mahadceliyo, inaan hadalkan uga mahadceliyo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba gartay xuquuqda hooyada, xuquuqda gabadha, xuquuqda ay siisay diinteena Islaamka. Haddii in yaroo kooxihii ay hore waxu tukubinaysay taana inay laqaan kininigaas haddii Ilaahay yidhaahdo maanta inaan hawsha wada istaagno, inaynu hal wado cagta wada saarro Ilaahay idankiis, waa idin mahadcelinayaa ballanqaad shaqo iyo karti iyo wixii la mid ah ku noqon mayno. Hore baynu testigii hore la dhaafay, heer kalenu u gudbaynaa Ilaahay idankii. Sida degan oo ixtiraam kale waad nagu siiseen codka ayaa waxay tahay inaad intaa ka kooban tihiin, waadna mahadsantihiin boqolkiiba intaa ka rabtaan. Sidoo kale 11 xubnood oo guddiga joogtada ururkaasi ka mid noqon doona ayaa hab gacantaaga loogu doortay madasha oo lagu qanacsan yahay habi bulshadu wada tahay oo maanta noogu soo dhammaanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sida uu hadda noola muuqdo, waan rajada weyn iyo qaybaha fiican ka filanayno General Asad Cusmaan Cabdullaahi oo ka mid ah asaasiyaasha ururka mideeye ayaa shacabka iyo taageerayaasha ururka mideeye u sheegay in la geli doono tartan ku dhisan nidaam dimuqraadiyadeed, sidaas laajligeedna qof kasta oo ururka mideeye ka tirsan looga baahan yahay inuu dadaal dheer la yimaado. Waxaa inoo muhiim ah inaan shaqeyno. Tartan baa la gelayaa, waxaa lagu tartamayaa waxa weeye waa dadka, qof walbo mideeye ah waxaa la rabaa 2 qof, 3 qof, 4 qof inuu iska dhigo shaqada loo baahan yahay inuu qabto si aan ugu guuleysano hannaanka dalka iyo xukunka insha Allah. Marka maadaama aynu broses dheer u socono, waddo dheer ku socono, 3 sano iyo 6 bilood oo hadda ka dambaysa aynu wada hayno si aynu u hananno hoggaanka waddanka, waa inaan sheegaa waddada aynu marayno waa ay tahay dadka bahda taageerayaasha golayaasha mideeye inay maskaxda ku hayaan. Yaxya Nuur Muumin, Horyaal TV.